الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. مدحينها لدورتي أحمد إسلام يوم لاحظة كالي حفرد كسو قيب قشي دمانتي محاينكو سلامي يا سلامتي إسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقتي وكو واندرادت هذا الكيغانا إنا سوكو بأي ليقعد تدي سقاشن يتضودي أيام مقالة كسماعي إيمد أنا وكسو عضو هيئة مفل وكو سقال بقول سقاشن يتضودي وحاسكو يستجب هذا ورق أضياله ماشان جو قاركود إيهو قامين أين وهذا حلبانو إيه سنة ترن نقضي مقالة مركز ويبر بورسانات وحي إهد واجي جب هذا هو إيه قعنتو دي سكو دافي سي قولة ومر إيه مقالة قبساني سي ألا ينسي أما إسبهيسي مقالة هيستاجري وهكذا جري ألا ينسي إسبهيسي مقالة بنان كيده قوبوين ميلي رهد جوي مركز أنك إيماني نسمى فلك أن كسو عني وحان أني مد بي بحادي سقاشي انتضوالي أكتوبر نعدي إيوبيا جوبا إيا شبه اللي اسكو درسامين وحان أما لينا ومركي ويريسي بي بحادي سلاك أي دعضو كيسمايو مراحدة هاي ستا مركان لشيرينو ميل آن كلاشر نمهي سنين حافيس يرو يونيسيف ليدا هاي يا شركة الوقا بجري دولد دا أمريكان كدد كسعودة يا مراكي قاركود إما جري ماشا هادا مدحتو يدا خرقه oo wax ka deganahay oo duudunsan yaabeenkii mugdiga nagula shiri jireen dadka waxay lahaayeen sirdoon mareekan ay ahaayeen waa 97 biyo baxada markay dhacday qolada goobay joogta oo ka soo horjeeda qolada inta joogta rag qaar ah fadhiyo meesha maraw markaas magaalada heystay inaan sheeg yaa waxaan ku niri waxaan u baahanahay anaga samafalan ka shaqeyna muawino iyo gargaar bini'aadamna waan wadnaa waxaan rabnaa qolada goobaysan ee goobayn ku go'doonsan ee dhinacii muqdisho ka xiran yahay biyaha ka xiray dhinacan kismaayo kaliya oo furan yaan rabnaa inaan mucaawino u geyno hay'ad la yiraahdo Sheikh Zayed Foundation oo imaaraadka markaas laga lahaa yaa mucaawinada aan kala shaqeynayay markaas aan Suudaan ku soo noqday oo dalka aan ku soo noqday waxayna dhaheen waad u fasaxantihiin inaad gaarsiisaan mucaawinada dadkaas walaalaheena ee go'doonsan maanta waxaan joognaa in jabhada hubaysan ay ka damir iyo garasho iyo dadnimo bataan dowlad Soomaaliyeed oo dhisan anigu magaalada Samafalan ku imid qolada aan abtirsiimo ka soo jeedo waa qolada ku go'doonsan waxay ahayd magaalada la yiraahdo Goobweyn ama tuulaya Goobweyn Cornel waa dhintan u maleeyay hadda Cabdirsaaq af waxaa dhigi jiray maanaasi Soomaalida ma fiicnaa af gabdheele in nin dhalinyaro markaas anuu asaadeenin oo Cabaas la yiraahdo oo kaftan iyo waxa ay ma garanay ciidankaas haystay ee isbahaysigii waxay ahaayeen doohada Jubbay meeshaas ka dhisna waxaan la yaabnay madaxdii joogtay halkan ee jabhada hoggaaminaysay waxay noo ogolaadeen oo dambiyirkoodii Soomaalimaysay ayagoo isdagaalsan oo qoryo isku haysta inaan mucaawinada u geyno maantana dowlad Soomaaliyeed yaa kismaayo waxay ku haysaa una qabateen waa ayaan daro madaxweynaha waxaan leenahay mudane madaxweyne magacii qaranka huwan tahay ka xisho waxay jabhado Soomaaliyeed ay ka xishoodeen qodobka labaad ugu dirada waxaa waa hadalka waa kooban yahay mudane Axmed Islaan markaan u nimid todoba oday qaarna madaxweynayaal hore ahaayeen qaarna maamul goboleedyo hadda ay talada hayaan qaarna hay jireen kula fadhiisanay wixii ugu horeeya naga codsaday waxay ahayd inaan ragga magaalada dhinaca kale ka jooga aan la heshiisiin runtii waxaan u aragnay inay tahay bisayl iyo xilkasnimo ku fadhisa waayo aragnimo ku fadhisa ma filaynin inuu qodobka ugu horeeya ajendaha kow uu nagala hadlo waxay ahayd marqaatiyaha furaynaa ragga walaalahay iga maqan tolow saaxiibayaalow odayaalow nala heshiisiiya waan ku maqanahay annagii odayaashii kale meesha nimid waxaan rabnaa madaxweyne kula dardaarmaynaa wadadaas hay nin kasta oo kaa maqan iyo gabar kastaoo taladaada ka maqan raadi iyadoo lagu daray dowladda federaalka madaxdeeda intaba taasna kula dardaarmaynaa waxaan rabnaa Soomaaliya mar kasta kala beeri taagan tahay
markastana fursad ay haysataa lunta. Kala beerka maanta aan taaganahay mid Soomaaliyeed kaliya maaha, kala beer waxaan taaganahay gobolka geeska Afrika aan dhex taaganahay kala beerkiisa, kaasaan u baahanahay isirka Soomaaliyeed ama jinsiyada Soomaaliyeed ama qowmiyadda Soomaaliyeed yaa badbaado u baahan, maaha jamhuuriyaddii Soomaaliya keliya. Waxaan u baahanahay marka xilkasnimo dheeraada, waxaan u baahanahay aragti dheeraada, waxaan u baahanahay waayo aragnimo iyo dadnimo dheeraada. Madaxda qaranka joogta intii aad dadka ku geyn kartaan saqafka ama aad ku geyn kartaan limitka ama aad ku geyn kartaan xadka ugu dambeeya ku geyseen, dadka ha ku qasbinina inay wixii yaraayo dhisani dumaan, inaan nala kala dafo oo geeska Afrika waa ogtihiin maray argagixisadu suuq ka lahayd oo adduunku waxuu ka shiraya ahayd, maray burcad badeedu waxay ka ahayd waxa adduunka ka shiro. Maanta waxaa laga shirayo waa geopolitics, waa loolan iyo dan siyaasadeed. Nin Al-Shabaab dan kalena ma jiro, nin burcad badeed dan kalena ma jiro, nin darajaaco u dhimanayana humanitarian dan kalena ma jiro. Adduunkii waxa usoo labistay dan juqraafi siyaasadeeda loo soo labistay, ayadaan ku dhex jirnaa haddaan nahay qowmiyadda Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay inaan dareenkeeda aragtideeda yeelano. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisaba ma rabno dad dadka kasoo taliyaa jooga, kuwa talaya rabaa jooga, kuwa hadda gobolada ka taliyaa jira. Dadku waa xilkas, way kala garanayaan danta qaranka Soomaaliyeed iyo danka deriska meesha iska jarto, dadku way kala garanayaan. Laakiin ha ku riixin in derbiga la wada tago. Waxaan rabnaa oo kale inaan hal arrin ka dhawaajiyo. Waxaan rabaa hadda dowlad goboleedkii Galmudugaan xafladeedii xirnay, munaasabadeedii waa gabagabaynay, madaxweynihii waa calaamo saarnay, waxaan u soconnaa Galmudug dhismaheeda. Waxaan rabnaa membarkan ka sheegayaa, waxaan rabnaa Galmudug in laga dhiso maamul dadka iyo dadka deegaanka iskale ay ku kalsoon yihiin oo yihiin maamul ayaga ay doorteen oo ayaga ay raalli ka yihiin. Waxaa wasaaradda arrimaha gudaha waxaad ogaatiin Jubbaland waxa la isku haystay waxay ahayd doorashada Jubbaland wasaaradda arrimaha gudaha maamulaysa, waa ku maasanyahay Dr. Xamza. War dastuurka Soomaaliya qoraya cidda doorashada maamul goboleedka maamulaysa ma maamulaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Walaalayaasha ka maqan Jubbaland ku cibra qaata habraaci ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha soo u yaallo sida ay rabto madaxtooyada in loo maamulo doorashada dowlad goboleedyada ku cibra qaata. Haddaa cibra qaadanaysaan, hadda waxaa soo baxay warqad la leeyahay guddigii doorashada waxaan magacaawnay wasaaradda arrimaha gudaha ee magacaawday Galmudug. Warsee u magacaabaysaa Galmudug dastuur ay leedahay oo madax ay leedahay oo hoggaan ay leedahay oo sharci ay leedahay? Waad maqlayseena waxaa la yidhi guddiga doorashada waxaa laga ansixiyey baarlamaan, sharcigiisa waxaa laga ansixiyey baarlamaan, digreeta lagu soo saaray. Dalka waxa la isku hayo waxa waaye ma dal hal qof ka taliya oo xukun hal meel yaalla oo hal meel laga gooyo? Waa sidaan ahaa jirnay oo dad badan oo Soomaaliyeed dowladnimo luntay u yaqaanaane. Ma saasaa loo noqonayaa? Mise dalku waa federaal, waa dimuqraadig, dastuur iyo sharci uu ka taliyo? Waxa la isku haya ma aha qabaa'ili beele ishaye, waxa la isku haya waa aragti siyaasadeed iyo mustaqbal iyo vision intaba. Waxaan rabnaa marka Galmudug dowladda inay la noqoto waxay samaynayso inay ka waantoobo intan meeshaanaan joogtan, inaan isugu tagno sidii doorasho xor ah oo loo dhanyo xalaal halkaas eega dhexdeed. Waxaan rabaa maadaama waqtiga kooban yahay inaan ku soo gabagabeeyo ni saaxiibkayla kaftamay kafta yaran gudaha wuxuu yidhi war madaxweynaha Addis Ababa uu aaday muxuu ka doonay ma ciidankii Itoobiya malaha maalmahan waxaa socotay bu'aala la qabanayaa laleeyahay ma ciidan u doontay bu'aale? Markaas aniga ma ogi in lagu qabto, wallahi ma ogiyaan dhahay alleyaka Allah. Hadhowdii uu soo wacay warwar ma haysaa yidhi maya war ninkii Abiy Axmed ahaa Nobel Prize siiyo balaaya ku furantay. Haddeertaa ciidan meela u diri kara ma leh, sidii gabadhii maaragtay maxayd meeshii san sujiya aa lagala noqonayaa Nobelka. Marka guulaha soo hayatayo ciidan Itoobiya hadda soo duulaya ma jiro. War intaan Itoobiya isku doono lahayn oo ciidan ajnabiya aan isku doono lahayn oo midka noo jooga aan iska saari lahayn, waxaan rabnaa kuwa noo jooga inaan iska saarno. Kuwan madaxweynayaasheena filada jooga, kuwii soo mara jooga,
askari ugaandaysa furaha filadahay ina waati Soomaaliye kuwa saarna ina iska saarna waxaan isaga saari karnaa Soomaalinimo iyo midnimo iyo isku tanaasul iyo hadal aanay gundhi oo halku dhulo oo la yiraado isla gudoon talo iyo isku tanaasul iyo israadila lagu wadi karaa dalkan waa kakab kakabkiisa inaan burburinno ma rabno waxaan leenahay marka madaxweynaha inta uu abeel gareynayna madaxweynuhu intii aafali kartaan waa fasheen dalka dib u heshiisiin iyo u baahan yahay dalka wuxuu kale u baahan yahay hal wax yaa maamulka madaxweynaha farmaajo lagu dulqaadanaya oo waxa tacaddi dhacaya laga soo bilaabo kii aniga qalbiga wax lagu sameeyay kii aniga laygu falay kii bay dhaba laga sameeyay kii hadda ugu dambeeyay madaxweynihii hore Sheikh Sharif lagu celiyay kuwa gobolada lagu hayo hal waxa dulqaadkeeda uu ku socdaa wuxuu ku socdaa xilkasnimo dadka siyaasadda ku jira iyo maxaa kale doorasha dhici doonto afar sano dhamaanaysa qoladan si tartiib ah ha noo dhaafaan hadday amalka doorashada soo xiraan marka oo isku dayaan inay awoodda korsadaan dalka Soomaaliya dulqaadkii ay ku joogeen waa doorashada hadduu kaas xirmo ogaada iridii rajada iyo iridii nabadda Soomaaliya dowladda ayaa soo xirtay waxa laali wixii mas'uuliyad ka dhacaan halkaas ayada qaadanaysa waa maasantii madaxweynaha markale u taaneeyay salaam alaykum